علي وحو كو قرحناي امسنانتيسا علي وحو كو قرحناي انو سان ماركتي ميديا كهادلن هادلك او هادلي علي او ميديا كهادلن مرول مركدن بيس وحي عدينيسا عدو تنمدا شخصيا كدح قوحيسا عدينيسا علي وحي او مقوكوري او كسمي ايا انو غفلن انان اوغان علي غرسبيغا ولي غورتن النول oo afkiisu ku sheeganay taale in loo dhisanay calaa ugu horeeyay 3 dhor sano waa jira mashaariicdu uu ku qaatay degmada Muqokori magaceeday hay'adaha waxbaxsha uu ku helay kaliina inay dhanta dhor milyan oo dollar hal ruux oo reer Muqokori ahna wuxuu baxshay lacag ku dhow 100 kun oo dollar waxa raba kelmadahaas waxay qoseeyaan hadal xali uu Twitterka uu ka sheegay nin la yiraahdo Cali Guudlaab Xuseen taas oo ahayd runtii wax laga filanayay wax ka dhax guuxayay Cali wuxuu ku qorxanay aamusnaantiisa Cali wuxuu ku qorxanay inuu san maaragtay media ka hadlin hadalka uu hadlay Cali oo media ka hadlina mar walba marka dambeys waxay cadeynaysa cadawtinimada shakhsiyan ka dhax guuxaysa cadeynaysa waxa nasiib dara ah inuu xali meel ay kumanaan Soomaaliyeed ay daawan ay dhageysanayso oo ka sheegtay dhigi shahaadada wiilashi dagaalka argagixisada ku noofay iyadoo aan marqaati kana goob joogna aan u aheen inuu dagaalkaas xaqil daacinayay inuu dagaalkaas inuu hore uu u socdo uu diidanay la ajla dagaalkaas asagoo diidana uu qallaaso gobolka uu ka abuuro gudoomiyihii gobolkaas oo xilligaas dagaalka hoggaaminayna uu bedel ku sameeyay iyadoo intaas oo idil aan ognahay guusha markay badato waxa la guuleyni walba ku sheegan karo guusha markuu Ilaahay nasiiyay nasriga Ilaahay uu keenay Cali wuxuu bilaabay inuu iftira ama been abuur nooc ugu dambeeyay oo xali uu ku dhawaaqo waxaan rabaa inaan shacabiga u cadeeyo Cali wuxuu Muqokori uu ka sameey ayaa inoogu filan inaan ogaano Caliga rasmiga ah waxa nasiib dara ah iskool uu dhisay Ilaahay ha u naxariisay injineer ee ma taqaana injineer Kulmiye oo xaqiiqdii waqti hore la dhisay oo reer Muqokori intoodii dugsi hoose dugsi dhexe ka bax maanta ay macallimiin ay yihiin maanta qaarkood ay madax yihiin iskoolkii noocaas Cali inuu yiri waa xarag jar ana dhisay waxa nasiib dara ah ceelkii weynay oo waligiis Muqokori ku yaalay oo ilmihii ku soo barbaaray maanta dunida daafaheed ay jiraan inuu Cali uu yiri ana hadana dhisay taa iyadaana waa nasiib daro xaqiiqdii soolarka uu sheegtay uu yiri degmada Muqokori ka howlgelina iyadana waxaan xasuusanaa 2016kii dad reer Muqokori ah oo deegaankaas ka soo jeeda inay u istaageen iftiimiyeen deegaankaas soolarka hadda uu sheeganayo lagu soo siyaadiyay marqaati waxaan ka ahay shakhsiyan maxamed abduqadir in xafiisi dhowr ahan ugu tagay caqabad hirshabeelle taala daraadeed oo loo diidanay inay tagto meesha waa iska nasiib dara 2000 iyo ma taqaana 24kii iyadoo maanta aan joogno in maweelada intaas la eeg oo Cali oo media la soo istaagay Cali xali waxa kale uu yiri cid cabasho qabta ma laha cid daliil qabta ma laha waxa xusid mudan degmada uu jooga meel u jirta 10 kilomitir in ciidan diidan asaga ay ku sugnaayeen xali markuu hadlay waxa xusid mudan xali markuu hadalkaas dhahay in degmada uu ku sugnaa xilligaas ay ka jirta xaalad cabsi ah inay isku dhac u yimaado Cali intaasoo idil asagoo og ayuu wuxuu u bareeray inuu dadka Soomaaliyeed been uu ka sheego waana wixii lagu yaqaanay dabeecadihii lagu yaqaanay mid ka mid ah ayay ahayd waxa la yeeyay ummada ama talo reer Hiiraan gaar ahaan dadka aan xilibanada aan halkan ku matalno hadii mugdiida kaga juray waxa Cali uu yahay xali baad ogaatay Ilaahay baa idinku dheershe dhiiggii shuhadada ugu horeeyay nabadda cilmi hagar uu Xasan Tuuro ku jiro boqolaalkii wiil ee dhuuxdu gududay aan qabriga ku hubsanay xali inuu yiraahdo Cali taala halay dhisa aniga waa wiliga horta nin nool oo afkiisa ku sheeganay taala in loo dhisanay Cali ugu horeeyay 3 dhor sano waa jira nin dhinto taala loo dhis waa arkay nin maqano taala loo dhis waa arkay laakiin nin asaga bari bulshada inuu soo istaaga taala in la dhisaan rabaa dhaha waa arin cajiib ah oo fajac ay ugu noqotay waxaan leeyahay Cali yow wuu dhamaaday waqtigii umadaan aad dhibaatada ku sii dulhayn lahayd walaalkaygii Ilaahayna ka xishoo dadkana ka xishoo degmada Muqokori darad wax ka dhacay dadkii markii su'aal weydiiyeen ay dhahaan isbitaalkan oo iska wax ku qabsa aan ku dhisaneyno waxaan rabnaa inaan qaarana ugu deeqdid waxa cajiib inuu yiri 20 kun ku deeqay waxaan ognahay
مشاريع وكوقات الدقمد بقكر مجعد هي أذاها وحبش وكوها لكلينا إن دنتها دور مليون دولار هل روح ورير مقكوري أهنا وحب بحش العك وبقول كنا دولار وسبتالك وجود داق السجي أو وحي داق بحياش ودل كده عين جيب كي سنة فجارة وحب لسه استغلاتهم كن أيام كده داقي سبتالك تاسوح عدين سا هل كو كت هاجنه دتك سر مركو ذا إير بيتان كود وحلايا دتك مرة بان علي وأجي أسجن إن الربي وحو ذا قردجح وحو ربا إنه إيراهدو إنه دتك ولا لها شبل هذا حيران دك إنه سكوك إنه سكار كانوا ربا إنه حالتك أبو ربا وحلايا دتك إنه يكبر روسينين عليو وفهم سنة أنا كأولا فهم سنين دتك يجون هاد يسيف فهم واحد فهم سنين وأنا سكوت عشان دنا هرنا سكوت عشان إن شاء الله تعالى وحن ليه ريدا هذا نمص عن دنت. صحوا يدقمون بدنا اللي جد دي جودة هندت قبل كيران اللي جد دي نبي نتكلم ما عند لغسي اللي جد دي أنا ماله والبال اللي جد دي أنا هاي قرض جاح ولا ربع إنه دفتر سكوب بعشر قليش بابورت يكون ربع إنه سكوب دير ربع رأي عالم كأنه بدلوا ربع وحربا دتك ماشي صدق إنه يرى هذا الدور نمو مرة بان صورنا على صور بقى إنه كبح سنة حريص وموسى نادين ماشي دتك إنه مرة بان شلنا ويدي دنا ما أنتن ويدي دنا برنا ويدي دنا ما حيا لي وح علي وحي حقوق له هاي نوع نهاية هدي أهل دق بحياش وحي دون وعن هاي هدي حلل كودي من سب كود أهل دون هاي على وانك عاصم دي مدحوينه حلل كدول إنه مد دق بحياش all أفضل إنه أثق هاي سرابة هدنا ربا دتك إنه أصعبيان وأنك كليو صاص لجهل نم مدح ربا وهدان بنهاي وحول بقى أنا يجروني وأنك كليو علي لجهل أو صومالي